magacaygu waa Nimcas Ciise Matar. Waxaan hay ardayda Gulis deega Faculty of the Management. Waxaan la shaqeystaa shirkadda Samtel gaar ahaan adeega ardayna la macaash. Waxaan noo suurtagelisay shirkadda weyn ee wadaniga Samtel. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkadda Samtel aan la shaqeysto. Adeegyada ballaaran ee bixinaysa Samtel taas oo ay bulsho weyn baahi weyn ay u qabtay. Waxaan noo suurtagelisay aan baan ka faa'iidnay adeegan waxa weeyaan inaanu kaga baxno inaanu qof u shaqeeyo qof aan u shaqeyno oo iskay u shaqeysan karno waxaan kor u qaaday opportunity-skii qofku qanacsi ku bilaabi lahaa oo iskii u noqon lahaa qof isagu dadka shaqaaleysiya oo qanacsi iskii u abuura taasna waxaad ka faa'iideysaa adeegan ardayna la macaash hadaba waxaan sidoo kale ardayda ila midka ah ee jaamacadda dhigta kula talin lahaa in adeegan ku soo biiraan oo adeegan ay ka shaqeystaan waxaan ka faa'iideeyaan inay kaga kaaftoomaan adeegyadooda waxbarasho hadii noqoto dhaantadii hadii noqoto internetkii oo ardaygii wax baranaya ayuu dhinac ka shaqeysan karaa waana fursad aad u ballaaran haduu ardaygu u qabto ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka in ay adeegan hadii u baahan yihiin adeegan Samtel hadii noqoto internetkii hadii noqoto ku hadalba in aniga igala soo xiriiri karaan oo lambarkaygu yahay 484-6797 WhatsAppkaygu Samtel ay tahay 484-6797 taas oo ay la hadalka aan bixiirkooga aniga dhiirigelinay noqonayso iyana hore halka uga sii socdo.